dalkii ugu horreeyey oo muslim ah ayaa si toosa ugu biiray dagaalka falastiin warbaahinta reer galbeedka afka ayay furatay la yaabkii oo adduunka ayayna ku noqotay oo ay la yaaban yihiin iiraan waxay soo saartay digniin halis ah isra'el ayay laba far u taagtay haddii isra'el aadan joojin dagaalka iyo xasuuqa aad ku haysaan dadka falastiin xaaladdu faraha ayay ka bixi kartaa adaba dignintii ugu weyneed oo loo diro falastiin dadka gumaadaya ee isra'el ayay tani tahay warbixin ayaanu saxabyaal idinkaga helnaa sheekada دجال كايان وصحب يا القيبة هو إبراهيم مش كنوك إيران وحي إن هدي إسرائيل يسنجوجين دجال كي حسوقة أي, حسوق أي حالة دو فرها كسي بيحدونتو إسلام ركان عاي كده لانكرتو عواقب حما أن أو أي كشان ليس إسرائيل إيران أي أنت إن مسؤولية ده إن يسنجوجين حالة دو كسي إن أي تلا بقى دو إسلام ركان عاي أطها اللغة in ay markan ka hadasho golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee dalalka qaar ayay mar kale fariintan hanjabaadah u marisay isra'el goor sii horraysa waxa uu kulan magaalada dooxo ee caasimadda dalka qatar ku dhex maray hogaamiyaha xamaas ismaciil haniye iyo wasiirka arrimaha dibadda ee iiraan xuseyn amir cabdulah amir cabdulah ayaa ammaanay weerarka xamaas ay ku qaaday saldhiigyada isra'el toddobaad ka hor isagoo ku tilmaamay guul taariikhi ah سيدو أقوى حسن ورس حافظات كأي صوصر تحماز أو أي صوحي قتي وكالات دوران كأي ريتوريس عبد الله يا قرادي إن حماس أي كلاش قيان سيدي هدف كذو أي أقاري لحيد رحنا إيران إبراهيم رايز أي قد كتليفون ككلها لي أمير كقدر تميم بن حامد الثاني رحنا إيران ايا أي يري وحا أي دولة دا إسرائيل سميسي مع المهلة صورة في ودنبي دا عد حسوق يم يل كدع يشي سيدي عالمي ويكو حد كذبتي

mar uu ka hadlayay maraykanka iyo xulafadiisa waxaana uu sheegay in maraykanku iyo dalalka kale ay taageeray israa'il ay mas-uul ka yihiin dembiyada ka dhanka ah dadka falastiin madaxweyne ibraahim raisi oo ah hogaamiyaha iiraan ayaa sidoo kale ka hadlay suldaan xaadim binu tariq ee cummaan hogaamiye ka ah waxaana ay ka wada hadleen in isra'il ay noqoto mashiinka dagaalka iyo in qaramada midoobay ururka dalalka islaamka o i c ururka carabta iyo ururada kale ee caalamiga ay tahay in ay soo hadlaan si loo joojiyo dagaalka

waa dalka keliya ay muujiyey tacadiga lagu haysto falastiin inay tahay xadgudub oo ay jawaab ka bixin doonaan halkan waxaa ka muuqda in dalalka kale ee muslimiinta weli ay gambaad ku jiraan inkastoo dalal badan oo muslimiina ay caraqaladeyntan ay aadeen u jeediyeen israa'el keliya waxay ku dhawaaqeen xabajoojin waxaana ay sheegeen in shacabka aan la dilin laakiin iiraan waxay kaga duwan tahay dalalkaas oo dhan in si toosa ay u sheegtay in ay gacanta isula tegi doonaan oo ay dagaalami doonaan ayaga iyo israa'iil haddii dagaalku iyo dhibaatooyinka ay joojin waayaan dhanka kale xisaabinta dadka masar ayaa markan waxay biloobeen in dib loo furmarinka dhibaatadu ay ka jirto iyadoo markan madaxweynaha masar uu ku dhawaaqay in dadka falastiin ay caawinayaan madaxweynaha masar cabdilfatax al sici ayaa magaalada kaahiro ku qaabilay xogeeyaha arrimaha dibadda ee mareykanka antoni blinkin oo ay ka wada hadleen xiisada ka taagan dhulka la haysto ee falastiin iyo israel madaxweyne al sisi ayaa ku celiyey mowqifka dalkiisa ah in duqeymaha israa'eil ee marinka qasa ay dhaaftay xaqa isdifaacidda oo ay ka dhigan tahay ciqaab wadareed waxauu intaasi ku daray in masar ay mudnaanta siinaysa sidii loo joojin lahaa rabshadaha iyo in gargaar bini aadamim loo fidiya falastiiniyiinta ku goodoosan hasa dhaqaaqya yar oo sinai ka dhacay mudaharaadyo ka dhacay qaahira masar ayaa garoonka al reesh ka furtay gargaar caalami ah oo loogu talagalay dadka godoomiyey ama dadka lagu godoomiyey kasa iyada oo diyaaradaa ay ka imaanayaan jordan turkiga iyo imaaraadka carabta iyo kuwo kale marka lagu daro deeqda ka timid masar waxaa lagu soo raray in ka badan boqol ba baabuur kuwaasi oo saf ku jira waqooyiga jasiiradda sinaay oo diyaar u ah inay qaso ka galaan marinka rafah oo la dhiigu deeqid ah ayaa waxaa bilooway dowladda masar iyadoo xarumaha deeqaha laga sameynayo dhammaan gobolada kadib wadaxaajood lala yeeshay maraykanka iyo kuwo kale masar waxay ogolaatay in la isdhaafsado taasi oo oggolaanaysa inay ka baxaan falastiiniyiinta laba jibaaran ee ku xayran gudoominta dhulka masar si ay isra'el u ogolaato marin ammaanah oo gargaar bini aadamnimo ah falastiiniyiinta ayaa ka qaxay guryahooda iyaga oo kusii jeeda dhinaca koonfureed ee marinka khaasa kadib amarkii israa'el si kastaba ha ahaatee ma jiro wax hadhaqaaqa oo ka socda labada dhinac ee xuduudda iyadoo oo sabtidii ilaa axadii masar lagu wargeliyey in israa'iil ay diiday in ay si badbaado leh loo maro gawaarida gargaarkana halkaas ay kaga galaan iyada oo ka jawaabaysa masar ayaa diiday in dalkeeda ay soo galaan muwaadiniinta labada dhalasho waa ay ka soo jeeda khasa iyada oo codsatay in kabixitaanka marinka ay ku xidhan tahay isra'el oo ogolaatay in golayada gargaarka ah ay gasho dhulkan macadda tirada saxda ah ee labada dhalasho ee falastiiniyiinta ah ee ku xayiran rafa sida ay sheegtay dowlada mareykanka inta udhaxaysa konton waa shan boqol ilaa lix boqol oo qof oo haysta baasaboorka mareykanka ayaa loo maleynayaa inay ku xayiran yihiin khasa wasiirka arrimaha dibadda ee faransiiska katharin colona ayaa booqan doonta magaalada qaahira ee caasimada waddanka masar maalinta talaadada ah goboldhaca isniinta soo galayso waa ka baxaysa talaadada soo galayso waxaana la filayaa inay kala hadasho in dadka labada dhalashaa haysta ay ka baxaan khasa maadaama ay halkaasi ku sugan yihiin dhowr qof oo faransiisa markii uu ismari waagan socday ayaa muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada waxay u muuqdeen kuwo muujinaya shaqaale masaari ah oo sabtidii ktwa ka tegayey ama ag socday dhufaysyo shub ah oo dhinacooda isgoyska rafa ku yaalla kormeeryaasha ayaa xusay in masar ay ka walaacsan tahay maryinka rafa ee talaadadan maanta ah ay weli war ka soo bixin wakoladda wararka ah ee la yidhaahdo al axram online ayaa soo xiganaysa ila ogaal ah oo sheegtay inay jiraan qorshayaal ay wadaan qaar ka mid a dhinacyada iyo xogagga si ay xoog ugu barakiciyaan falastiiniinta dhulkooda dibna loogu dejiyo sinay qadiyadda falastiin ayaa muddo dheer taageero ballaaran ka haysatay masar taasoo keentay in walaac rasmi a ay ku aadan falcilinta falastiiniinta oo ka dhigtay nuxur khudbadaha salaada jimcada kadib sida laga soo xogta warbaahinta madaxa bannaan ee waddankan masar dowladdu waxay ku baaqday qalalaasahan waa la joojiyo oo laga yaabo inay ka dhashaan khudbadaha in laysla hadlo dadkuna ay banaanbaxyo sameeyaan markalaga soobaay ama marka laga soo baxo salaadaha masar waxaa toddobaadtkan oo dhan ka dhacayay isu soo baxyo lagu taageeraya falastiin waxaa la filayaa in maalintan maanta ah shirweyne lagu qabto ama ay qabtaan ururada suxuufiyiinta masar si ay usoo bandhigaan warbixin toddobaadla ah oo ku aadan dembiyada ay ciidamada israael geystaan suxuufiyiintan ayaa muujinaya dadaalkooda iyo kartidooda ku aadan taageerada falastiin iyadoo ilaa iyo hadda la dilay toban qof oo falastiini ah iyo mid lubnaan ah ururka qareenada ayaa sidoo kale isku soo baxayo oo taageero bilaabaya o kaasi oo loo qorsheeyey in si toos ay u taageeraan falastiiniyiinta qadka case amniga qaranka masar kormeeryaasha qaar tani waxay caddeyn tahay inay isku soo baxooda ay tahay in walwalka masaarida ququlqulka badan ee qaxootiga falastiiniyiinta ee sinay ay muhiimad gaara siinayso si kastaba ha noqotee sida laga soo xigtay ilama xalli ah masar ayaanan aad ugu walaacsanayn xanibaadaha gaadiidka ay sugto ammaanka xuduudeeda oo ay waxyeello ka soo gaartay duqeymaha isra'eil ee dhowaan ay ka geysatay waraysi uu siiyey c n n -ka wasiirka arrimaha dibadda ee masar sama xashoger ayaa sheegay in goobta laga gudbo dhanka falastiin looga gudbo ay tahay mid aan shaqayn karin sababtoo ah qaraxyadii dhowaan ayaa ku dhacay iyo in masar ay daadguraynayso muwaadiniinta ajnabiga ah iyada oo la kaashanaysa safaaradaha ay qusayso marka ee kaabayaasha dhaqaalaha والا دي عطري مهمت غارة ايان اللي دحي عد والبانا وانو ايه دونا سيدا ايو حرمتو ينو نو حرمنا اينا تا اي مركة لاوركو دا سي اعنو قنباد لحين او غوش شهيجان قدان ساحبي هالكاس اينا كوسو قبقبيني جوب ابرام شرات كينا تاني اقابتك الانتو اينا كوكو المدرون نبدقليو